Somaliland. Labadi kun iyo kow, labaya qadine. Dasturka oo cadayne, dasturka oo cadayne. Wati, wati, Somaliland. Labadi kun iyo kow, labaya qadine. Dasturka oo cadayne, dasturka oo cadayne. kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni barashada dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland lixdankii dadkayga dad jirayno ahayn iyo dawlad caalan leh dareenkiina qaada dalow inaga tuure dib u la noqoshadeenani waa deer dastuurkani iyo dabarilaashe dhegeystayaal intii soo dhageysatay casharkeeni shanaad waxaanu ku soo baranay qodobada kala ah qodobka 13aad oo ka hadlayay baananka qodobka 14aad oo ka hadlayay cashuuraha takaaliifta iyo ribada iyo qodobka 15aad oo ka hadlayay waxbarashada dhalinyarada iyo sportiga casharkeena lixaad waxaanu ku baran doonaa qodobada kala ah 16 horumarinta cilmiga suugaanta iyo hidaha iyo dhaqanka qodobka 17aadna waxaanu ku baran doonaa caafimaadka casharkeena lixaad waxaan ka bilaabi doonaa qodobka 16aad oo ka hadlaya horumarinta cilmiga suugaanta hidaha iyo dhaqanka faqrada koowaad dawladdu waxay horumarinaysaa cilmiga iyo suugaanta waxayna dhiirigelinaysaa hal abuurka iyo cilmi baarista faqrada labaad xuquuqda qoraalka hal abuurka iyo hindisaha xeer ayaa cadeynaya faqrada saddexaad dawladdu waxay horumarinaysaa hidaha iyo dhaqanka suuban ee bulshada iyada oo isla markaana laga faa'iideysanayo aqoonta bulshada adduunka waxaa si gaar ah loo dhiirigelinayaa fanka iyo suugaanta iyo ciyaaraha wadaniga ah iyadoo oo la dhowrayo aadaabta islaamka faqrada afraad dawladdu waxay horumarinaysaa hidaha iyo dhaqanka suuban ee bulshada waxayna tirtiraysaa caadooyinka wax u dhimaya diinta horumarka dhaqanka iyo caafimaadka bulshada samaynta khamriga iyo beerista ama ka ganacsiga iyo isticmaalka maandooriyuhu kiiga Soomaaliland way ka reeban yihiin qodobka 17aad caafimaadka faqrada koowaad dawladdu iyadoo fulinaysa siyaasadda daryeelka caafimaadka guud waxaa waajib ka saaran yahay ka haqabtirka dalka qalabka ka hortaga cudurrada faafa helitaanka daaweyn lacag la'aan ah iyo daryeelka fayadhowrka guud faqrada labaad dawladda waxaa xil ka saaran yahay horumarinta iyo baahinta adeegyada caafimaadka iyo xarumaha daryeelka caafimaadka ee gaarka ah qodobka 18aad oo isla casharkan aynu ku eegaynaa waxaynu ku eegaynaa deegaanka iyo wax ka qabashada aafooyinka faqrada koowaad dawladdu waxa ay mudnaan gaar ah siinaysaa ilaalinta iyo fayaqabka deegaanka oo aas-aas u ah caafimaadka bulshada iyo dhowrista khayraadka dalka sidaas daraadeed habdhaqanka iyo waxyeelada loo geysto deegaanka xeer ayaa qeexaya faqrada labaad aafooyinka dhaca sida abaaraha duufaanada cudurrada faafa dhulgariirka iyo dagaalada waxa ay dawladdu ka yeelanaysaa ku talagal intaas dhegeystayaal waxaan ku joojin doonaa casharkii lixaad ee barashada dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah waa sakariye iyo sahro idin leh sida iyo nabadgelyo Shoy wa dasturki titana suban shoy wa dasturki titana suban dasturan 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 kadegni hobe hobe liga ye hobe ya obalo helle tabay tub kain hirano dasturke na barano hobe tabagno dariyeno hobe yarachaino ligene